ما مرة جحوم من ما من يد جبسنين ما عبسي بدن النجمة جرتو لكن ونص على وضع تشجع معلمها يرى إنه هارين إلهي إذن كسبحان آدي أدو رجينيا إنه يقول إس أفجارد أو كسر رمان دونه دتك سوامري ده وإن لس قنعية وحدتك أردن وضع قنعية هدي أن لهلي كنا وحدتك أنتي سبلاً قنعية وإن لهرا لكن مرنا بوحاسي وح حنوكي يو باقي سجرة دنقية وحي حسوس تمرجذ لا هرو سجرتي دتك سو حسوسية إن النقدان مدونينه وح والبا قانا ذا نجس وبحية يطلع ذا أنجاري نهمر والبا وإن النقطان مت رجع أبو ريسو دتك سو ماليت رجع أبو ريسو وتلمع ميس بري إن ما أنت كفي عنتها أو بري أي في عنتها أو بري دب يسند كدبنا أي كسي في عنتها مت المع ميس وحان كهذا إن السياسات كأنديجيني إن الأمانتود إن السدا نقونا يان وعن ربع سدوا كلا إن بوجاديو ونم هاد عليو باش عالمك Somalia la garab taagneed mar walba taageerada inay hor u socoto Soomaaliya ah haddana wada hadalkaas soo socday iyo wada tashigaasi ka geysatay kaalmo weyn oo aad iyo aad u ballaaran ka geysatay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa wiilina garab taagan oo mar walba maxaan idin la qabanaa maxaad nooga baahantiin xaqeen idin ka kaabnaana leh waan uga mahadcelinaynaa kaalmadooda iyo kaabidoodana waan u baahanahay waan ka sii faa'iideysan doonaa aad iyo aad aan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed uguna qanciyo muddadaas wada tashiga uu socday ee deegaanadii la tageenay ragii tagay iyo gabdhihii tagay meel halkan ay fadhiyaan yaani wax gacan maroojisa iyo wax maxaan ku yiraahdaa cadaadisa oo muxuu ahaa caalamku uu nagu hayo inaanay jirin ee Soomaali Soomaali la tashanayo aan wada ahayn meesha ugu sareysa oo hadda madasha muxuu ahaa hoggaamiyashana sidoo kale wax cadaadis iyo maalin ayna soo dhex fadhiisteen oo ayna yiraahdeen maad sidaan yeeshaan ma jirin runtii annagu un baan ahayn kalsoonidaas dadku inay qabaan doorkii beesha caalamka oo ahayday fududeynta iyo maxaan ku raakaalmeynta in doorkooda uu ku ekaaday waana uga mahadcelinaynaa waxaanu hadaan dhameysanana wayna hambalyeyn doonaan wayna nagu garab istaagi doonaan wax kasto dhameysano hadii aan meel qaarkood caqabada ka qabnana kaalmo waan uga baahnaan doonaa inay nagu kaalmeeyaan oo ayna garab istaagaan hadii ay leeyahay doorkoodu waa sidaas waa door wanaagsan waan uga mahadcelinaynaa intaas kadib Soomaaliya waa soo socotay meel ay maanta maraysaa dadkii Soomaaliyeed waan u celinay taladii waa soo warsanay way hadleen waxay ka hadleen waxaas aan sheegnay inaan hadalkoodi intaan qurxino isku duuno siyaasad ka dhigno hore u socodsiino waa waxa anagana looga rabo asagoo maxaan ku raaday siyaasadeysan qotomana maxuu ahaa sharciyad mar walba sharciyadaasi wax kasto oo constitution-kan oo qoriyana inaan isku dayno inaan ku dhaqanno oo dabaqno wixii constitution-ka aan ka weynana sidaan oo kale inaan waxaan uga tashanay oo intaan isla ogolaanay ka bacdina aan horey u wadnay inay noqoto oo isla ogolaashahaasi mar walba oo sharciyad asaguna uu yahay waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed kalsoonidaas inay qabaan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay u kalsoonahay u qabnaa in maxaan ku raad wax badan noo qabsoomeen waxa dhimanna qaabka hadda aan ku soconahay qaab ay noogu qabsoomayaan inay tahay waxa kaliya rabaa intaas inaan ku daro dadka Soomaaliyeed oo madaxdeenu ay ka mid yihiin inaan ku adkeeyo ku celiyo cabsidu wax badan ay naga haleynaysaa inaan cabsanno oo berri aan ka cabsanno oo waxa aanan garanayn in hor ugu soo dhaqmino horumarka oo haddii inaan gaarno aan ka cabsanahay dib badan inagu haynaysaa inaan dhiiranaana laga rabaa waxaana laga rabaa wixii aan horay u haysanay haddii ayna anfacayaan oo wax kale aanan u baahnayn meesha aan joognaan iska joogi lahayn laakiin inaan horay u socono waxa kalifayo waxba naga maqan dowladnimadii baa wali wax naga dhiman yihiin dadkeena wixii u baahnaayeen wax ka dhiman yihiin wixii dhaqan dowladnimo ahaayo dhan ayaa wali wax ka mid ah qabyo naga yihiin oo aan doonaynaa inaan dhameystirno marka waa inaan hor u soconaa oo wax cusub aan la nimaada waxaas cusub waa wax ka duwan wixii aan hor u soo haysanay waxaas cusub ee duwan ee aan la garanaynin waa inaan laga baqin waa in lagu dhiiradaa waa inaan laga baqin oo lagu dhiiradaa oo bartiisiiqaan bari uma karorto aanan noqonin oon barin cusub iyo maxaan ku raadahay baxdan cusub aan raadino oo aan tagno hadii la yiraahdo dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay dhiiradaan oo aan shakiga iyo cabsida
iyo waxyaabaha la midka ah aan aad iyo aad aan uga fogaano mar walba waxaan rabaa inaan u sheego bari way ka fiican tahay maanta bariya fiican shalay iyo maanta maanta fiican barina maanta way ka sii fiicnaanaysaa hadii Alle laakiin yay uga fiicnaanaysaa dadkii dhirrada oo go'aan gaara ayagoo wada jira si wada jir ah go'aan u gaaro isla qaata isla meel mariya kuwa waaye kuwa ay berri u fiicnaan doonto ay u qurxanaan doonto waanan hubaa inay noqon doonto